waxaan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Puntland Siciid Deeney oo booqasho ku tagay Itoobiya, iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo xulafo cusub la samaysanaya, iyo xiisad xooggan oo ka dhex qaraxday Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo waxa laysku hayo. waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka gudoomiye xisbiga Oromada OFC Baqala Garba oo ugu baaqay xukuumadda Abiy inay khasab ku tahay inay wadahadal la furto jabhadda OLA, isaga oo sheegay in xoog aanay dowladdu ku muquunin karin oo ay waajib ku tahay, buu yidhi, marka in ay xukuumaddu wadahadal la bilowdo. waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka xukuumadda Itoobiya oo bilowday qorshe ay ku howlgelinayso kumanaan gawaadhida ku shaqeeya korontada oo ay ku yareynayso kharashka balaayinka dollar ee kaga baxa shidaalka iyo mashaariic kale oo horumarineed. qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. waa hagaag inta aynan haddaba u gudbin xagga dagaalada iyo siyaasadda, bal horta aan yare eegno xagga horumarka. inta badan horumarba kama hadashaan baa layidhi u calaantay, saa darteed waxa aynu eegnaa bal Itoobiya waxa ay maanta dah furtay qorshe sahli doona in bisha soo socota la bilaabo adeega gaadiid dadweyne oo korontada ku shaqeeya. lacagta shidaalka kaga baxda oo gaadhaysa $4 bilyan oo dollar ayaa la doonayaa in lagu yareeyo. waxaa daba qorshaysan in 10 sano soo socdaba layidhi la soo geliyo 4,800 oo ah basaska waaweyn iyo 184,000 oo tagaasi ah. haddaba bishan soo socota waxaa si tijaabo ah u howlgeli doona 60 ka mid ah gaadiidkan korontada ku shaqeynaya. waxaa kaloo 40 goobood oo Addis Ababa dhexdeed ah laga sameeyey goobihii laga jaajar garayn lahaa ee gaadiidkan. tan ayaa ah haddaba tallaabo weyn oo markaasi dan oo ah xagga kharashaadka xukuumadda ka baxaya, iyo moogtay dhinaca kale gaadiid jabanna la heli doono, sida oo kale deegaankana u wanaagsan oo marka ah horumar fiican. dhinaca kale waxay maanta xukuumadda Itoobiya bilowday in ay dadka danyarta u qaybiso guryo fooqyo ah ama dabaqyo waaweyn oo marka Addis Ababa laga dhisay 900 guri, taasi oo lagu talagalay in bilicda magaalooyinka Itoobiya dhan kor loogu qaado oo dadka danyarta ku jira aqal Soomaali ama jeengadaha ama meelaha yare cooshadaha inta laga saaro ayaa guryahaasi markaasi ay dowladdu u dhistay la gelinayaa. taasi ayaa markaa lagu tilmaamay inay tahay horumar xagga caasimada kor loogu qaadayo, laakiin deegaanka Soomaalida weli malaha kamay bilaabin hawshaasi. waagaag dhinaca kale xagga musuqmaasuqana waxa ay bilaabeen haatan xukuumadda federaalku tallaabooyin adag oo markaa laga qaadayo nimanka lacagaha badan lunsada ee marka musuqmaasuqa badan ku kacay. waxaa xabsiga loo taxaabay madaxii qaabilsanaa hay-adda moogta ama wakaaladda xagga kahortaga masiibooyinka, ninkaasi oo isagiyo qoyskiisaba la sheegay inay lunsadeen 427 milyan oo bir ayaa la sheegay inuu markaasi lunsaday, isagoo markaa la shaqaynayay shirkad NGO iyo markaasi oo al-shidaal la yidhaahdo, kuwaasi oo markaa iyaguna la sheegay la wada shaqay isla shaqaynayeen. waxaana haddaba ninkaasi haatan xabsiga ayaa la dhigay isagiyo qoyskiisii, iyagoo lagu eediyey musuqmaasuq baahsan. waxaana xukuumaddu sheegtay in tallaabooyin adag laga qaaday dhammaan mas-uuliyiinta xilalka haya ee lacagaha iska lunsaday ee kotaka jeeb samaystay markaa ku kala guranaya. waa hagaag dhinaca haddaba aynu gudubno siyaasadda iyo dagaalada ee gudoomiyaha xisbiga Oromada OFC ninka loo yaqaano Baqale Garba oo markaasi kala qayb qaatay kacdoonkii Oromadu ay samaysay ayaa mar dhaweyd hadlay. waxa uu markaasi tala weyn u soo jeediyey xukuumadda Itoobiya ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana uu sheegay in markaa jabhadda Oromada ee OLA buuri aanay ahayn mid xoog lagu muquurin karo oo markaa loo awood sheegan karo. wuxuu yidhi xukuumaddu way yaraysanaysaa, markaa waxay haysataa in wax yaroo loo baabiin kara ay tahay, laakiin wuxuu yidhi waxa weeyaan haatan aan aragnaa in ay ka awood badantahay sida la moodayo oo khasaare xooggan ay u geysatay xukuumadda. sidaa darteed waxa uu sheegay in haatan ay waajib tahay in xukuumaddu ay wadahadal la bilowdo, sida ay TPLF ba wadahadalada ula bilowday, waa inay OLA-na wadahadal la bilowdaa buu yidhi. laakiin xukuumadda Abiy ayaa diidan in wax wadahadal la galo OLA oo liiskii argagixisada ee ay ku dareen TPLF iyo OLA labadaba, ilaa iyo haatan OLA liiska lagama soo saarin. laakiin TPLF haatan xukuumaddu cadaadis kaga yimid wadamada reer galbeedka awgeed
ayaa la sheegay taas inay ku kaliftay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay markaasi haatan liiska argixisa ka saarto TPLF. Laakiin haddaba Baqala Garba wuxuu soo jeedinayaa inaan dagaal xukuumaddu ay ku qaado marka OLA aanay guuligeedka ka guuleysanin. Dhinaca kale, warar badan ayaa soo baxaya in khasaaro badan ay u geysatay jabhada OLA xukuumadda, iyadoo lasoo qaaday muuqaalo gawaadhi ay dowladdu leedahay oo ay ku gubeen bariga Shiwa, ayaa layidhi, iyo markaasi deegaano kale. OLA ayaa haatan ka howlgasha baa la leeyahay dhammaan bariga bartamaha ilaa iyo koonfurta Oromiya, laakiinse maaha dad meel loogu hagaagayo kulli, waxa weeyaan ku dhufoo ka dhaqaaqiyo dhuumaalaysi mugtay. Waa dagaal jabhadeena, dagaalka jabhadeyntuna si yara fudud kulli kuma dhammaado. Laakiinse isaga Baqala Garba wuxuu leeyahay nimankan waa nimada awood badan, marka in lala hadlo weeyaan dagaalka halaga daaya ayuu soo jeedin waa hagaag. Dhinaca kale, bal waxaynu gudbanaa xiisad xooggan ayaa haatan ka dhex bilaabantay Soomaaliya iyo Itoobiya. Inkasta oo moogtay maamulkii hore farmaajo iyo maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed afaweerki ay ahaayeen xulafo weyn oo marka heshiisyo ay kala saxaxdeen xagga ammaanka, haatan waa la kala tegey. Haddaba waxaa haatan bilaabmaya xurguf iyo markaasi in layskala kooxaysto oo markaasi laysku soo hub guranaya xagga siyaasadda iyo marka isxulafaysi kale oo hadhow laga yaabo inuu gacan ka hadal isku bedelaba. Haatan waxaa jirta in madaxweynaha dowlad deegaanka ama moogtay maamulka Puntland Siciid Deney ayaa haatan ku sugan la hadlayo magaalada Addis Ababa. Waxaanu haatan la kulmay maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, heshiisi ayaana la kala saxeexalaya. War anagu imika haatan aanu helay ayaa sawiraan laga soo qaaday markaasi Siciid Deney oo la kulmay madaxda Itoobiya, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku kala saxeexdeen heshiisyo istaraatiijiya oo markaasi ay ku wada shaqeynayaan Puntland iyo Itoobiya. Tan ayaa waxaa la sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay oo markii hore moodi aada uga caraysanayd Xasan Sheekh Maxamuud oo ururka ONLF xulafo ay noqdeen oo marka xitaa doorashadiisii ay qayb weyn ka qaadatay ONLF, Abiy Axmedna ay cala gelisay markaasi xitaa in loogu yeero ONLF xilligii xafladda martay xilwareejintii Cali Masaar iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ilaa iyo haatan ONLF waxay joogtaa xamar oo magti kolba shirar bay la gashaa marka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi ayaa moogta socota barnaamijyo hore idin kusoo gudbanay ra-iisul wasaare Abiy Axmed cala gelisay oo markaasi oo xitaa qolyo badan iyo xagga siyaasadda iyo qowmiyadda axmaarada iyo qowmiyadaha kaleba ay u soo jeedinayeen in maamulkii moogtay amaba dhulkii Soomaalida la doonayo in la gooyo lagu daro Soomaaliya, adugu waxaa jira xurgufyo badan. Haddaba haatan waxaa la sheegayaa in xiisad xooggan ay ka dhex qaraxday oo ay socotaba, taasoo u dhaxaysa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ololihiisu ahaa Soomaali nabada, caalamkana nabad kula shaqayn doonta, haddana haatan uma muuqato in ay Soomaaliya iyo Itoobiya ay nabad noqonayso, waayo qolo walba haatan boog ayay istaabanayaan. Bal aynu eegno xagga moogta Puntland iyo waxa ka jira Puntland maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ka jiray xurguf xooggan. Horta Siciid Deney wuxuu ka xanaaqay markii uu waayay madaxtinimadii Soomaaliya, taas wuu calagelisay. Ra-iisul wasaare ayuu haddana doonay, ra-iisul wasaarihiina haddana wuu waayay oo moogta waa tan laga dhigay ninka kasoo jeeda beelaha ogaadeen markaasi Xamse Barre. Taasi ayaa caro weyn sii gelisay. Haddana moogtay waxaa la yidhi guddi wada tashiyo oo moogtay distoorka laga ka warbixinaysa ayuu doonayay in lagu daro, tiina waa loo diiday baa la yidhi. Haddaba iyada xiisadu halkii taagan waa tii maalin dhaweytoole Sacdiya, waa gabadha u qaabilsan moogtahay guddoomiye ku-xigeenka Soomaaliya oo reer Puntland kasoo jeeda, ayaa soo kaxaysatay diyaarad garoowa ayay in yaro caawimaada geysay. Haddana in kale yaro kale caawimaada siday oo moogtay wax yarba ahayd balino diyaarada saareed oo boosaas ay ku waday, ayaa dagaal ka dhacay sayn ognahay. 12 qof ayaa ku dhintay oo ka kala tirsan markaasi dhinacyada BSF-ta iyo moogtay qolyaha kale oo moogtay ciidamadeedu airport-ka ilaalinayay. Marka BSF-ta waxa uu yeedhay tabeli Sacdiyo ka hor timaada ayaa loogu talagalay. Haddaba si kastaa ha ahaatee, madaxda Puntland maalin dhowaantood habeen hore ay hadlayeen waxay ku eedeeyeen dowladda dhexe moogtay Xasan Sheekh in Sacdiya ay marka dagaalkii dhacay ka mas-uul tahay, oo ay sheegeen in mucaawinaadka yaray siday ay marka ibtiladaba keentay, iyada oo marka ciidamada BSF-ta u yeedhatay bay waa si hadalka u dhigeen. Aduu ninkii Siciid Deney ahaa tal ayaa ku cal, lacagtii oo dhan ololihii bay kaga baabaaday madaxtinimada, intuu xamar joogan balaayiin milaayiin dollar buu isticmaalay, hawsh iyadoo saagu kala kacsan tahay xil keliyata looma dhiibin.
iyada oo arrisa ugu tala caddahay moogtay waa kii federaalka gabiyiisa imka Puntland iyo federaalku ma wada shaqeeyaan way kala goosteen waxaana haatan u booqasho ku joogay imaaraadka hadaba imaaraadka ayuu ka yimid balad imka waxaanu haatan joogaa Addis Ababa haatan waxa uu shir la yeeshay markaasi madaxda Ethiopia ba la yiri waxaanu halkaasi ay moogtay ku kala socdeen heshiisiyo marka aan loo faahfaahin saxaafadda xitaa warka saxaafadda looma sheegin ee waa war haatan soo baxaya kulli waa soo bixi doonaan idaacadaha wala ka maqli doontaane si kastaa haddii waxa haatan la sheegayaa in isxulafays uu socdo oo abi oo moogtahay ka xanaaqsan talaabada uu qaaday xasan sheekh ee moogtahay oo NLF uu hoosta markaasi soo gashaday ee uu moogtahay xiriir dhow la yeeshay oo xitaa moogtahay waa ka qalbi dhagax iyo moogtahay ayaa ka qayb qaatay xitaa wax la yidhi in la doortoba xasan sheekh oo lala weyn la galay sidoo kale ilaa iyo haatan cabdiraxmaan iyo moogtahay kooxdii oo NLF oo dhan iyo wufuudan baa joogta markaasi muqdisho oo la shaqaynaysa haatan marka abi wuxuu haystaa ONLF ay wado markaasi olole xoogan oo ay doonayso in deegaanka Soomaalida ay ku geyso ama madax banaani ha qaataan amaba Soomaaliya ha lagu dareen sidaa darteed waxa uu arkayaa in haatan ay saldhig weyn ka heleen dhinaca waddanka Soomaaliya kaasoo laga yaabo inay saldhig ku yeeshaan ololuhu xitaa hubaysan in moogta laga abaabulayo ka cabsi qabtaa Itoobiya cabsi weyn ba haatan haysa sidaa darteed in ay marka wax noqonaysaa sheekadu guri la shiido u leeyahay u eg tahay sidaa darteed waxa uu arkayaa marka mar haddii uu xasan sheekh soo kaxaystay ONLF oo moogta dhinaca deegaanka Soomaalidu kasoo galay in isna marka Soomaaliya faragelin ku sameeyo dhinaca iyo Puntland u goosto ayuu doonayaa marka waa midi ku taag haatana waa la isku burursanaya sida xaaladu ku noqotona balweyn eegi doona barnaamijkan intaasuu ku dhan yahay tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.